keebaa muhiimsan dhiirigelinta qofka ka timaada banaankiisa sida qof inuu dhaqaale ku siiyo inuu wax sameeyo ama daruuf ama xaalad ku timaada in ay ku kalifto inuu wax sameeyo ama in waxa isaga naftiisa ay ka soo go'do go'aan uu gaaray iyo mowqif uu qaatay inuu wax ku sameeyo waxa la dhahaa tan koowaad ama dhiirigelinta ka timaada qofka banaankiisa in ay tahay mid ku xiran hadba duruufta banaanka ka timid jiritaankeeda ayna badan tahay mar haddii duruufta banaanka kaliftay in qofkaas ku dhiirado inuu mowqifka qaato uu laga yaabo wixii uu ku fikirayay ama dhiirigelintii ku hayay ama waxa uu ku dhiiranaa in uu ka haro balse waxa qofka ka soo go'ay dhaabtiisa ee uu aaminsan yahay ee ka dhashay dareen qalbigiisa iyo niyadiisa ka yimid iyo go'aan uu qaatay uu ahaado mid cimri dheer sii socda qofkaasna uu awood u yeesho isagoo ka shidaal qaadanaya naftiisa iyo niyadiisa waxa uu dareemayo inuu hore u socdo